gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Soomaaliland iyo gudoomiyaha guddiga khayraadka oo maanta xafiiskooda kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay mooshin shalay ay golaha wakiiladu ay laaleen hana ay mudanayaashani ka jawaabeen eedo loo soo jeediyay oo ahaa in ay lacag ku qaateen laalista xeerkaasi waana hadalladoodii ka mid ahaa adeer horta ma hadal wanaagsan waa hadal xub aan ku bilaabaya sababtu ay tahay waxa weeyaan bini aadamigu waxaanu hubin inuu ka sheekeeyo maaha waa la yidhi iyo waan maqlay iyo dadkuba waa laha waa xilaa ceeba weeyaan gudoomiyaha guddida khayraadka iyo anigoo gudoomiyaha guddida dhaqaalaha labadan inay hoseyso arrimahaasoo midna waa dhaqaalihii iyo cashuurihii ka soo baxayay midna waa khayraadkii iyo environmentkii iyo riiqii la sii deynayay energy-gii buu isna mas-uul ka yahay golaha mas-uul weeyahay golahona ummaddu mas-uul yahay marka waxa weeye waxaan ummadda u sheegaynaa kow horta anagu gacantaan u taagay anugu iska hadli doonaa gudoomiyuhue mooshinkii shalayto in aanu socon gacantaan u taagay sababtaan ugu taagana waxa weeye mooshin baa yeelay baarlamaanku saa saaray oo sharci ah mooshin ma ahayna wuxuu ahaa go-aan golo ahaa go-aankaa golahuna wuxuu caddaynayay ama diidayay haabahaas inay gacmo braafida ku jiraan buu diidayay marka isagoo yaalla go-aankii inaad haddana mid kale ka dawgeyso macnaheedu wuxuu noqonayaa kii horaa been ahaa miyaa markaad maadiga baa isdabraya markaa miyaa sharcigu adeer dabar ma leh sharcigu waa wax straight oo sidaa u socda wey haddii ay yidhaahdeen wuu ka seexday kamaan seexana waan joogay fartana waan u taagay inaan baalkaas socon waxaan ahaa qofkii u horreeyay ka hadlay markii ay soo baxday arrimahaas iyoon cid kale ka hadlin dhibaato jirtay baana keenteena ka hadlay markii aanu ka hadalayna markiiba dowladda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tallaabo deg deg ah ayay ka qaadeen arrimihii haama markay arrimihii haamaha ka qaadeen tallaabo deg deg ah haddana mid kale ka qaadeen ganaaxyo iyo waxa cid wax geystay halkaa waxaa ka dhalatay in xukuumadda shaqadeedu u bareedhay oo markaa ay deeq qabatay iyadoo shaqadii wadana dee maxay ahaydee weliba maalintii u dambeysay qoladii waraystay garan maayo waxaan idin ugu jawaabay way wadaa wax dhimana waxaan ugu saxaynaa lagu saxayaa iyadoo go-aan horeen laga yaalay oo ah in haamahaasoo aanay gacan geli karin bareefad wixii dhiban waxna waataa dowladda ku dhaqaaqday waxna way wadaa wixii dhiban waxaan ku saxaynaa qaab maamul iyo xafiis arrintii shalay adeer laga codeeyey ma ahayn mooshin haamaha ku saabsan runba kuu sheegay markuu golaha keenay macno loo sameeyey markii la garan waayey shirgudoonku wuxuu yihi nuxurkuu doona ha ahaada waxaan iyo hadday ceynageega oo fiirsada yacnaha macno toosa uu baalkaasu sheeganayay malah ma jirin nuxurkuu doona ha ahaadee in mooshinkaa golaha laga celiyo iyo inaan laga celiyo kala codeeyo buu yihi anaguna waxaanu ilaashinayna go-aan hore oo jiray inuu meesha ka baxo geesta kalena gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha cumar sanweyne ayaa hoosta ka xariiqay in wax lacaga u samaynin wakaaladda biyaha oo kordhisay lacag 150 dhan waxaana su-aal la weydiiyey uu kaga jawaabay in aanay miisaaniyadda golaha wakiiladu ansixiyeen 2018 aanay ku jirin wax canshuur kordhin ah waxaan kuu sheegay qodobka shanay kontaraada dastoorku ya wuxuu qorayaa inaan cashuur iyo tacriifad midna la kordhin karin aan baarlamaanku ansixin ninka ka tallaabsada taa waa qof dastuurkii jabiyey weeye waxaa jira markaa labay u qaybsantaa dowladda dee waddankeennu u qaybsamaya noloshiisu laba shaqaale laba gruub gruub waxaa leedahay private sector waa qaybtaa weeye dadku leeyahay weeye qaybina waa qaybtaa dowladda waxaa leedahay public sector cashuurta
دستور كنو قري هذه نو ولا بس إيك برافيس كذا كنا دكان كيس واي استوى دولا وكويم كرا هاي كده واي مالهم واحد برايس كنترول لكن دولا دو أيلا هاي لأن أنتوا إسكت تقول شيء كيسة كم كورين كرا أما وزيران نقضوا أما عاصمة نقضوا أما عدك استوى نقضي وواحد قانون كبحث وإنه برلمان كار كنا وبرلمان كسوي ديستا ويل هذا وحاي وحا فيس باشري وحل هذا مثلا نختار هذا في على قاعدة لا نسيو وفيس كاسا كتيرة ولو ضد العكس ويو ضد كفي على قاعدة يا ضد أنكر كرين ما لكن بيها أو درويس كي أنا وأرجعني كم أي شيرين لما نكرر كرو محمد حسين تاع ستار تي في هرقيسا.